yaa la soo degi kara hubka loo fasaxay Soomaaliya ayaa laga qaaday cunaqabatayntii saarnayd 31 sano kadib kulan golaha ammaanka ee qaramada midoobay ka yeesheen kaas oo si aqlabiyad leh loogu codeeyay in meesha laga saaro xayiraadii hubka ee saarnayd Soomaaliya ilaa sanadkii 92. Golaha ammaanka ayaa xilligaas qaraarkoodu ku saleeyay si looga hortago qulqulka hubka ee dalka xilli dagaalo ahli ah ka jireen dalka kuwaas oo ka dhashay markii meesha laga saaray dawladdii uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. dadaalo istaba joog ah oo ka soo bilowday sanadkii 2012 ayay Soomaaliya ku geysay masraxida caalamiga sidii dalka looga qaadi lahaa cunaqabtayntan iyagoo ku andacoonaya inuu dalku helo hub uu ku qalabeeyo ciidamadiisa si ay ugu adkaato kooxda Al-Shabaab oo muddo 15 sano ka badan dagaal kala horjeeda dawladda iyo ciidamada shisheeye ee ku sugan Soomaaliya. danjiraha Soomaaliya u fadhiya qaramada midoobay Abuukar Daahir Cismaan Baale ayaa sheegay in qaadista cunaqabataynta hubka ay awood u siinayso Soomaaliya ka hortagga fataraha dhanka ammaanka sidoo kalena u ogolaanayso xoojinta tayada ciidamada amniga Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna ka hadlay go'aanka ka soo baxay golaha ammaanka ayaa tilmaamay in waa cusub iyo cutub hor leh uu u furmay Soomaaliya. madaxweynaha ayaa xusay in dalka Soomaaliya uu xor u yahay intay awoodoodu leegtahay ay hubka ay rabaan dibadda ka soo iibsadaan ama dalalka saaxiibka la ah ay siiyaan hubka ay weydiistaan. wuxuu intaa ku daray in dawladda Soomaaliya ay ku adkaan doonto xakamaynta, ilaalinta iyo qulqulka hubka dalka ku soo qulqulayo ayna u leedahay shuruuc adag oo lagu ilaalinayo. la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Xuseen Macalin Maxamuud oo BBC-da la hadlay ayaa sheegay in dawladda Soomaaliya ay uga dhigan tahay helidda qayb ka mid ah xorriyaddeeda dal ahaaneed. wuxuu sheegay inay tani ku soo beegantay xilli ciidamada ATMIS ay ka baxayaan Soomaaliya dhammaadka sanadkan ayna u baahan tahay in ciidamada Soomaaliya ay qaataan mas'uuliyadda ammaanka dalka. see lagu ilaalinayaa Soomaaliya awoodda ay dhisan doonto? see lagu ilaalinayaa waa hadda su'aasha taagan ee dawladda Soomaaliya ay rabto inay ka shaqayso, ayuu yiri. Soomaaliya awood ma u leedahay xakamaynta hubka? Xuseen Macalin ayaa sheegay in dawladda federaalka ay xalay ku soo wareegtay mas'uuliyadda xakamaynta hubka. dawladda federaalka Soomaaliya ayaa mas'uuliyadda leh hubka ka soo galaya xuduudaha iyo hubka soo gala noocyada uu yahay, cidda uu gacanta u galayo iyo sida loo isticmaalayo. waxaan ka samaynaynaa shuruuc iyo siyaasado lagu xakamaynayo oo lagu hagayo qaarkoodna baarlamaanka jiraan kuwana la ansixiyey, ayuu yiri Xuseen. isagoo ka jawaabayay Soomaaliya awood ma u leedahay xakamaynta hubka dhanka xuduudama maadaama aysan hadda gacanta ku hayn xuduudaha dalka oo dhan, ayuu BBC-da u sheegay in qulqulka hubka uusan jirin dalka badqaba. dawlad nubeylka dalalka nala wadaga ayaa la qabnaa, laakiin Soomaaliya ma nugushahay meshii aan joogno meshii ugu fiicnayd miyaa? dabcan maya, ayuu yiri Xuseen. balse dalka Soomaaliya uu wax la qabo gobolka oo lagu sheego in hubku qulqulo, ayuu intaas sii raaciyay. yaa loo xilsaarayaa la socodka hubka? sida uu sheegay Xuseen, dawladda Soomaaliya ayaa abuurtay xafiis cusub oo u xilsaaran hubinta hawshankaas oo hoos imaanaya xafiiska amniga qaranka. hirgelinta xafiiskan waxaa saxiixay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. waa tabarta aan dhisayno. xafiiskan hadda madaxweynuhu digreetada ku soo saaray ayaa hawshaas la soo wareegay, isagna ayaa leh dabagalka iyo tayeynta hay'adaha federaalka iyo tayeynta hay'adaha dawlad goboleedyada. shuruucdii lagu maamulay cidda gacan ku hayn karta hub oo awood ama ansixin u leh. intaba xafiiska ayaa maanta hawshiisa u bilaamaysa, ayuu yiri Xuseen Macalin. hub noocee ah ayay Soomaaliya soo iibsan kartaa? la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Xuseen Macalin Maxamuud ayaa BBC-da u sheegay in wixii ka dambeeyay saqdii dhexe ee xalay ama laga bilaabo maanta 2 bishan December, Soomaaliya hub nooc kasta oo hub ah oo dunida lagu kala iibsho ay xaq u leedahay inay soo gadato. wuxuu sheegay inaysan jirin wax shuruudo ah oo Soomaaliya u dhiman ama laga sugayo inay buuxiso. ciidamada Soomaaliya ayuu sheegay inay muhiim tahay inay helaan hub ay kaga adkaanayaan ururka Al-Shabaab oo ay dagaal kula jirto. ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa gacmaha ka xirnaa hubka la wada haysto, hubka waaweyn oo uu dalka ku ilaalin karo. cidda hubka ay haysato si faldan u isticmaalaysana shafa ka qaban karo ayay muhiimaddu tahay hadda, ayuu intaas ku daray Xuseen Macalin. yaa hub la soo degi kara? sida uu sheegay Xuseen Macalin Maxamuud, dawladda Soomaaliya ayaa ciidamadeeda u soo gadan karaan hub kala duwan iyo sidoo kale dawlad goboleedyada ayaa keensan kara hub.
sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah hub dabcan gaara oo awoodda ay leeyihiin ku xiran maadaama ay leeyihiin booliis iyo asluub keliya loo ogol yahay inay maamulaan hub iigana ku siman inay si nidaami ah dalka ula imaan karaan ayuu yidhi xuseen isagoo ka jawaabayay in maamuladu hub soo dejisan karaan iyo in kale ayuu BBC-da u sheegay dabcan dowladay ku hoos nool yihiin keligood wax ma sameeyaan dowladda Soomaaliya ayay ka mid yihiin dowladda iyo xafiiska amniga qaranka laga dhex dhisay ayaa nidaamka ay u keensan karaan xadidaya iyada oo heshiiskii amniga qaranku uu dhigayo in ciidamo u gaar ah oo booliiska ah iyo ciidamada u gaara oo asluub ah ay yeelan karaan hub intaa ku xadidan keensan karaan ayuu yidhi Xuseen Macalin wuxuu intaas ku daray in ogolaansho ay ka qaadanayaan dowladda dhexe maamul goboleedyadu maxaa looga baahan yahay dowladda federaalka sida uu qabo Cabdisalaam Guuleed taliye ku-xigeenkii hore ee NISA ahna falanqeeya arrimaha amniga ayaa sheegay in mas'uuliyad ka xoog badan sidii hore ay fuushay dowladda federaalka oo quseeya arrimaha xakamaynta hubka ee dalka maadaama laga qaaday xayiraadii saarnayd wuxuu BBC-da u sheegay in dalku federaal yahay balse yuu hubku gacanta u galayaa ay su'aal ka taagan tahay war haddii maamul goboleedyada hubkan gacanta loo geliyo siday u maamulayaan awoodda dowladda federaalka ku leeyahay maxay tahay in la xakameeyo intay leeg tahay Soomaaliya maxaa uga diyaarsan kaydad hubkan lagu kaydiyo oo uusan gacanta cadowga galayn ama musuq galayn ma u diyaarsan tahay muhiimadaas ayaan isleeyahay waa dul saaran tahay dowladda hadda jirta iyo kuwa imaan kara ayuu yidhi Cabdisalaam wuxuu sheegay in tani tusaale u tahay in la qiimeyn karayo inay ka soo bixi karto mas'uuliyadda iyo xakamaynta hubkaas dhanka kale wuxuu Cabdisalaam xusay in fursadan dowladdu ugu faa'iideysato inay dalka uga saarto al-shabaab Xuseen Macalin Maxamuud ayaa dhankiisa sheegay in talaabadan ay welwal ku haysto oo kaliya al-shabaab balse ay ciidanka qaranka siinayso fursadii ay dalka uga sifayn lahaayeen Soomaaliya ayaa ahayd dalka kaliya ee xayiraad hub muddadii ugu dheerayd ay saartay qaramada midoobay tan iyo intii la dhisay ururkaas sanadkii 1945